in badan ee weerarro waad ku qaaday Soomaaliland adiga jamhaadadu Soomaaliland waad weerarteen magaalada Laascaanoodna weerarro miraho waad ka geysateen ila goorma dagaalka si wadaysa balse ujeedada dagaalka u faafay bulshada reer SSC si ay ku fahmaan gartay wax ma jira aan dawladda federaalka iyo wax maamulaha kala xiriir la leedahay oo xiriir in ka dhaxeeya ma jiraan Soomaaliland markaad weerarada ku qaado oo inta badan dawladda federaalka inay hubka ay soo siiso jamhaadada iyo Puntland bay ku eedeeyaan ma jirtaa inay dawladda federaalka iyo maamulka Puntland ay hub ina siiyaan in badan weyn sidaan ognahay ilaa maamulka khaatumo markii la sameeyay talaax lagu aasaasay iyo mararkii horeeyayba sidaan oo kale waxaa jiray de maamulo kala soo duwanaa maamulku soo socday wuxuu soo socday sidaan ognahay dad badan oo maamulka madax ka soo noqday iyo ciidan deegaanka ah iyo jamhaado badan oo soo hoggaamiyay maanta waa xaaladooda waad ka warhaysaa qaar Soomaaliland la shaqeeyaan qaar Puntland la shaqeeyaan adiga sidee dadku kugu aaminayaan hadii dadku ay kula shaqeeyaan oo ay bari ka maalin ama aad Soomaaliland tagto ama aad Puntland oo aad ku biirto dadku sidee bay kugu aaminayaan adiga arrintan reer dowladda ka qabsanayay magaalada in saxay ay bay ku shiraabaan meel garan iyo reer ku soo xareedaan laga aqoonsan karaa in ka mid ah reer halkanka iyo siyaasadeed nin la yiraahdo Colonel Caare oo ka dagaalamaya gobolka Saneeg oo maamulka Soomaaliland isaguna la dagaal kula jira oo la baxay jamhaadda dulmidiid sidee baad u aragtaa isaga dagaalkiisa iyo hawlahiisa maxaa maxaad kala socotaa
warka waa arayaa sidaas waa arayaa warkiisa nasiir caadiga maxay ahayd madda soomaaliyeed ducad degmada soomaaliya isfahan isbaas inu somaliland la heshiinayo xabadina uu joojiyay hadii bari ka maalin somaliland kula soo xiriiray xabadda ma joojinaysaa adigu ee